بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك الدنيا دعالة كجوكتان ومركلة يا ايرو تي في يا برنامج شدنا نوغا براتين انا نسي سوى تبينو مالتا وحان قال لدونا برنامج غارة او انو كغاه لدونا ديلالك قرشيسان برياها نقصو نغنغونا يو دقمدا مغالدا قريولي هالكا سو لغود ديلي داد بدن او وحقرادا او كميدا هرموتك دقمدا سي كواسو سيقود جلو داد نبادونا لن يارو يو وايل arintaas ayaan la fagaari doonaa iyo taariikhda ku gadaaman barnaamijka waxa ay ugu marti ah mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Sham Qoryooley gudoomiye hore ee degmada Qoryooley imikana ku sugan dalka Jarmalka mudane ku soo dhawaa Aero TV awa ku dhawahay in erayar oo saxitaana waa degmada Afgooye meesha wayay degmada Afgooye waa hagaag ilma hadalku ma jiro soo dhawow wa ku dhawahay waa mahadsantahay wayahay aan bal marka koobaad aan waxa warbixin yar oo kooban naga siisa degmada Afgooye halka ay ku taal xaaladihii soo martay burburkii ka dib aan waxyaabaha inta badan hadda maanta loo aaneeyay in deegaankaas ka jiraan wax sababay soo dhawo markale bismillaah alxamdulillaah faysal waxaad ku salaamay adiga barnaamijka qaaliga intaba rumahantii aan degmada Afgooye waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya aan waxa ay ku dhowdahay caasimadda Soomaaliya 30 kilometer u jirta waa degmada ugu weyn aan dhigi karaa degmooyinka Soomaaliya oo dadka ugu badan ay degan yihiin oo lagu qiyaasay 300 kun oo qof 300 kun oo dad ah macnaha oo kala duwan een barakac badan way haysaa oo u dheer oo nus milyan ku dhow marka degmada degmo oo xaalada aad u kala duwan soo martay waaye een 30 sano een hoggaamiye kooxeedyo koox diimeedyo iyo qabaa'ilo iyo isbaarooyin iyo maamul xumo ay degmada la kowsatay bilowgii 1991 wixii burburkii ka dambeeyay dalka ilaa maanta marxalado kala duwan oo aad u liita oo runtii ay ugu dambeeyso dilalkii aadka u naxdinta badnaa ee maalmahan ka socday degmada Afgooye oo ugu dambeeyay nabadoon ah laashin ah oo maxaal yiraahda qaali nagu ah dhammaanteena allah u naxariista dhammaantooda ayaa degmada ku soo kornay marka degmada xaalad cakiran oo aad u fool xun ay ku jirtaa degmada Afgooye runtii degmo waxay noqotay oo madiinatul mowt aan dhihi karo oo dadkeeda lagu gumaadayo waayahay Afgooye run ahaantii waa degmo xajisatay magaceeda waxaana lagu tilmaamaa inay ka mid tahay degmooyinka ama deegaanada ugu facweyn halka ay ku taal waxay leedahay taariikh badan iyo xusuuso badan oo gooni ah waa meel hodan ah oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku soo hirtaan qabaailo badan ayaa degan sida runtii inta badan laga hadlo oo kala gedisan waa maxay baad is leedahay sababta ay dilalkan hadda qorsheysan ugu soo bateen runtii horta Afgooye dhibaatooyinkeeda aaday u badnaayeen maalmahan si gaar ah waxaa loo beegsanayaa dadka deegaanka asalka u ahaa waxay marayaan ugu yaraan hadda inta aan annaga record gaynay 100 iyo dhowr oday oo dhaqan ah iyo dad aqoonyahanna ah gudoomiyaashi hore degmooyinka sida gudoomiyasiiday gudoomiyihii kasii horreeyey isaga oo xilligii Cabdulaahi Yuusuf dowladdiisa oo muddey la dhihi jiray marka dilka ugu dambeeyey ee nabadoonnada runtii aad u sii xanuun badnaa oo ayagoon dowladna ka tirsanayn maamulna ka tirsanayn ayaa la dilayaa marka tuhun badanaa jiray awal horeba in maadaama degmada ay joogaan ciidamo aan deegaanka ahayn oo maleeshi beeleed ah oo qaab dowladeed oo kala mar qaar ku abaabulan shaatiyadana bedesha oo isbaarooyin runtii Muqdisho ka bilaaw ilaa idaafeed inta u dhexeysa ay u yaalaan marka annaga tuhunaan ugu jiro maadaama xataa kooxahan ayagu isdildilaa oo maxaa la yiraahdaa shabaab iyo argagixisada iyo kooxahan kalaba sababta loo taarget gareynayo dadka deegaankan keligiisii meeshaas micno badan ayaa annaga noogu soo baxaysa waxaan ugu muhiimsan aan dhihi karnaa maamul xumo oo degmada ka jirta iyo dadka deegaanka oo degmadooda aan amni ahaan iyo dhaqaale ahaan u maamulanin iyo maamulkii ayagu ay ka tirsanaayeen Koonfur Galbeed oo isaguna tabcaan ah oo isaguna maxaa la yiraahdaa marxalad oo ku jiro marka dadka deegaanka ayagana dhibaatooyin badan ay kaga imaanayaan dowladdii dhexe ee Muqdisho oo iyagu markaasi dowlad ahaan maahane dadka maxaa la yiraahdaa Muqdisho maanta qoryaha ku haysta marka dhibaatooyin fara badana meesha ka jira dilalka hadda ugu dambeeyna annaga hebel waaye ama hebela ka dambeeya ma dhihi karno ilaahana leh laakiin maadaama dadkan dad dowladeedna aysan ahayn oo dowladdu u shaqeeya dad shacab oday dhaqameedyo iyo dad aqoonyahanna ahaayeen
runtii shabaab deegaanadan kaleba kuma beegsato dadkaasoo kale sababta afgooy loogu beegsanayo. waxaan u aragnaa inaysan shabaab keliya ama gacmo shabaab keliya ahayn, ee gacmo dadka deegaanka lagu aamusinayo inargaradkooda iyo waxgaradkooda inay tahaan anaga aaminsanahay. Waa hagaag gudoomiye, waxaad ka dhawaajisay inay jiraan isbaarooyin yaallo xamar iyo inta afgooya u dhexaysa. Isbaarooyinkaasi yaay u yaallaan? Ma dadka deegaanka mise waa dad meel kale ka yimid? Dadka deegaanka isbaaro ma yaqaaniin, waa dad ahlu diin ah, ahlu cilmi ah, dad oo xagaari ah waaye, ayagoo qabaailadooda dhan islahan uma jeedaa, qabiil gaara ma tilmaamayo. Dadka oo isbaarooyinka ku taallo waa dad soo galooti ah oo maxaa la yidhaahdaa 30 sano dhibaatooyinka dalka ka dhacay, oo qoryaha ku imaaday dushiisa ama baabuurta tekhnikada korkooda ku imaaday, oo marxalado kala duwan ah, oo maalinba in ay si un u imaanaysay. Hadda dhibaatooyinka ugu badan ee meeshaas yaalla waxay tahay ciidamo oo military ka tirsan magac ahaan, mushaar qaata, oo maxaa la yidhaahdaa laga soo bilaabo dowladdii oo Xasan Sheikh oo gobolkii kii hore teermkii hore oo aad loo keenay, oo runtii la rabay ciidan qaran oo Soomaaliyeed hadday yihiin annaga dad dowladeed aanahay maba diidaynaba. Laakiin shaqada ugu ballaaran ay sameeyaan ugu badan waa isbaaro. Isbaarooyinka ugu weyn hadda oo dadka dhibka ku haayo waxaa ka mid ah tii Lafoole, Ceelasha, meesha la yidhaahdo Boodboodka, Baar Ismaaciil, Mukayga, Siiwad ilaa iyo Warmaxan daafeed ku sii geey. Marka ciidan military ah oo dalkii mushaar ka qaata oo lambar leh inay haddana isbaarooyin dhigtaan, runtii annaga waxaan u aragnaa inaysan ciidanka ahayn, saraakiisha ciidankaas xukunto iyo dad siyaasiyiin oo xamar jooga inay isbaarooyinkaasi waxaasi ay ka biishaan noloshooda iyo siyaasadooda ay ku haystaan aan u aragnaa. Waxaan kaloo u aragnaa in dadka reer shabeellada hoose guud ahaan inaysan dhismin oo maamul iyagu ay leeyihiin oo amnigii iyo dhaqaalahii iyaga gacanta ay ku hayaan aanan maxaa la yidhaahdaa aysan samaysanin. Marka nasiib darrada dadkan kala haysataa waxaa ka mid ah siyaasiyiintii gobolkan ma abaabulna, ma ahan dad indhahooda furan yihiin oo deegaankooda iyo dadkooda u naxaya, maadaama ficilkooda aan ka aragnay oo waa laga yaabaa dad fiican inay jiraan. Maamulkii Koonfur Galbeed oo la rabay isagana ay ayaga ka tirsanaayeen, oo teermkan keliya ma ahan teermka, xitaa Shariif Xasan waxay kusoo kordhiyeen gobolka dhibaato ah inay sharciyeeyaan isbaarooleydii oo qaarkood ay sharciyeeyaan. Marka waxay keentay marka Koonfur Galbeed wasaaradeeda maaliyadda in waxoogaa yaroo oo laaluusha laga siiyo maalintii $100,000 gobolka kasoo xaroota, 100% ama 20% iyaga iyo maamulka gobolkii degmooyin kala qaybsadaan, 80% hadda maleeshiya beeleedyada shaarka dowladda magaceeda wata, iyo maxaa la yidhahdaa saraakiisha xamar hoteelada ku jooga inay wataan. Runtii dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh wuu isku dayay inuu wax ka qabto, laakiin hadda meesha waxaa taallo wax oo waaqici ah oo dadka deegaanka ayaa dowladdii riixaynin oo ku cadaadinaynin inay ay madaxweynihii iyo dowladdii ay ku garab siiso. 5 sano oo farmaajan soo marnay, isaguna wuu sii adkeeyay meeshii uu maxaa la yidhaahdaa uu kasii qaadi lahaa, caqabad badan wuu sii hordhigay. Marka hadda teeramkan uu Xasan Sheekh imaaday, maadaama khibrad horan uu leeyahay, uuna usoo joogay dadka reer afgooyan isagoo jooga oo afkiisi iyo dhegihiisa iyo indhihiisa la jooga degmada afgooyan, maalin uu soo booqanay ayaa loo sheegay, dhibkaanana haysto, ciidanka militarigaana nagu haya, madaxweynuhu naga qaada la yiri, isaguna waa ballan qaaday. Marka hadda nasiib darrada madaxweynaha, waxaan ka rajaynaynaa inuu isbeddel oo xukuumadeed markuu sameynayo, in horta ugu horeynba gobolkii uu dayacay aan u aragnaa, maadaama wasiirada hadda la dhisay hal qof oo reer shabeellada hoose golaha wasiirada oo wasiir buuxaa kuma jiro. Marka tuunaan nagu jiro marka annaga oo ah maadaama dhibaato horan ay jirtay, madaxweynahana ay calaam su'aalo badan ay horay u saarneed, rajo wanaag iyo dowlad wanaag aan ka rabnay 5 sano oo caqabadana lagu jiray, waxaan isleeyahay madaxweynaha faham badan wuu ka haystaa. Laakiin waxaan ognahay oon dareensannahay dadaal darro dadka deegaanka ka imaanaysa xaggiisa, iyo nimanka ku dhow oo ku xeera oo runtii ayagana aan dhihi karno dana badan ay gobolkan ka leeyihiin oo madaxweynihii bulshada kala qarinayo, arrintaasna waa aragnaa. Marka hadda waxaan u sheegaynaa oon ka afeefanaynaa madaxweynaha shaqada ugu horeysa uu qabanayo haddii dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo Soomaali way heshiisa la rabo, kow isbaarooyinkaas maxaa la yidhaahdaa daafeed dhexdiisa waa in la qaada haddii dowladnimo la rabo waay.
haddii la rabo in shabaab laga adkaado waay, haddii kalena hadda meesha dowladnimo ma oolayso, maxaa la yidhahda nin walbana bahalkiisa ayuu fuuli doonaa. Marka annaga ma rabno dadka Soomaaliyeed in maalin walba kadeed ay ku jirto ciidamada qaranka ah la wada dhistay ee la wada leeyahay in gobolka la keeno dadka gaarka ah oo maxaa la yidhahda shaararka bedesho, ayaguna hadday ciidannimo iyo militarinimo ayagu voluntary diyaar ahaan u yihiin goboladaha loo kala qeybiyaan dhihi lahayn. Annaga walaalaheena waa ciidan diidana malahan, cid kastoo gobolka ku nool oo si nabada ugu noolaanayso oo maxaa la yidhahda xuquuqdeeda iyo xaqeeda si nabada ku helaysan, annaga waa soo dhaweynayna awalba dad nabadeed oo maxaa la yidhahda musaalimiin ah, musaalixiin aan ahayn oo dadka soo dhaweeya. Wayahay, waxaa jira saad sheegtay maamulka degmada Afgooye inuu ka tirsan yahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waa maxay kaalinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ku leedahay gobolkan? Ma lagala hadlay arintan in wax laga qabto maadaama ay canshuur bixiyaal yihiin shacabka halkaa degan? Sidee markaa arintaasi aad bal ugu bandhigteen maamulka Koonfur Galbeed? Walaa arrintani waa nasiib darraa ka jirto. Maamulka Koonfur Galbeed magac ahaan keliya u jiraa, baydhabo banaankeeda ayaa maxaa la yidhahda dowladda Itoobiya ciidankeeda ku ilaalisaa, shacabkii iyo maamulkii isma rabaan. Maxaa la yidhahda haddana teeramkii ninka hadda xoogga lagu keenay madaxweyne Lafta Gareen uu iska dhamaaday. Marka waxaan rajaynaynaa teeramka soo socdo dad caqli leh oo ummaddan iyo dalkan iyo deegaanadan ilaa iyo Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo xuduudaha walaalaha ay la leeyihiin Banaadir iyo Hir Shabeelle iyo Hiiraan iyo Jubbooyinka iyo Gadaba intaba in si oo dowladnimo ah oo dadnimo leh oo maxaa la yidhahda dal dhis ah in loogu wada shaqeeyaan rajaynaynaa. Maamulka hadda jira runtii isbaarooyinka waxba isbaarooleyda hadda joogta waxa ma dhaamo, waayo meeshii laga rabay nidaam iyo maamul inay sameeyaan daday baydhabo kasoo dirsadeen wakiilo u ah lacagta canshuurta ama maxaa la yidhahda isbaarada laga qaado in sheerkooda ay ka qaataan keliya. Marka ujeedaba kama lahan, marna tabardarra iska jirto, marna rabitaan ma jiro. Maamulkiina baydhabo iyo meelahaas uu ku kooban yahay sagaal shabaab ku xareereysan. Marka mar walba aniga aadda maamulka Koonfur Galbeedna ma saarayo, dowladda federaalkana ma saarayo, dadka deegaanka inay is-abaabulaan oo nidaamkoodii iyo maamulkooda iyaga ay lahaadaan, dadka dheeriga ah oo banaanada baydhabo iyo Muqdisho iyo loogu keenayana inay iska xakameeyaanaan dhihi lahaa, ciddii si nabada inay ku noolaato oo ku degnaato oo maxaa la yidhahda walaaltinimo Soomaalinimo leh wax ma ahan. Annaga qurbahan joognaa, waana la soo dhaweeyey, ayagana dad walaalo oo Soomaaliyeed waa dhulka lagama lahan. Marka keliya in la isku ixtiraamo nin walba meeshuu degan yahay, waxyaabaha oo goosiishanada siyaasiga ahna wax weyn ma aha. Maalintii la gaaro in la isdoorto, cidda meeshaas degan canshuur bixiye ah oo majority ku ah ayaa xilka qaadanaysa iyadoon la iloobeyn dadka minority-ga. Waayahay, qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan ku jirnaa. Dabcan waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoonyahanno caana oo la garanayo oo degmadaa u dhashay ama gobolkaasi Shabeelle Hooseba u dhashay oo khurbajoog ah, xamarna ku nool iyo meelo badan, marna ma isku daydeen inaad idinku laftiina aad foodays gelisaan oo aad xal u raadisaan xaaladda ka jirta gobolka iyo degmadaba? Runtii xal badanaan raadinay degmooyinka gobolka, gaar ahaan qaryoole abaabulo badanaan ka sameynay. Hadda waa degmada ugu ammaan badanaan dhihi karnaa marka xagga ciidan amni la dhaho keliya maamul xumo iyo nidaam darro oo xagga Koonfur Galbeed ka imaanays keliya ka jirta. Marko waa abaabulnay maxaa la yidhahda wax badan oo amniga iyo dib heshiisiinta iyo wax walbaa laga qabtay, laakiin dadkii hawsha waday in laba cadow dhexdooda ku jiraan waxaa dareemaysaa guddoomiyihii degmada Marko Waafo Allahi Raxma in shirqool oo qorshaysan lagu dilay kooxaha nabadiidka ah ay dileen sida ay sheegteen, laakiin ay isla kooxaha nabadiidka afayeenkooda uu qiray inay gacmo kale ay ku saacideen. Marka taas lafteeda dadka deegaanka tuhumay gelinaysaa, annagoo cid gaara aan markaas farta ku fiiqaynin. Marka Afgooye lafteeda aqoonyahanna gaar ahay leedahay, maxaa la yidhahda anigu degmadeeda waa Qoryooley, laakiin Afgooyena dadkayga degan waana isla gobolkii aan kasoo jeeday. Marka buushgareen iyo wadahadal iyo maxaa la yidhahda kulli iyo wadahadal waa wada leenahay iyo waxqabad ummadda loo qabanayo. Marka waxyaaba badana la isku day in maamulka la sameeyo, maamul walba oo nin karti leh marka dadka deegaanka iska keenaan, markay isfahmi waayaan isbaarooleyda isaga oo xuquuqda deegaanka iyo maamulkiisa in loo madax banaanay damco, maamulka baydhabo maxaa la yidhahda Lafta Gareen ama xilligii Shariif Xasan joogay xoogaa lacagta isbaarada loo badinaa, ninkina meesha laga qaadaa habeennimo, shabaabaana loo dayacsiinaa. Marka nin cusub oo fresh ah oo isaguna hadda xilka rabo ayaa loo magacaabaa, maalmaha lagu meel gaaraa marka uu arko duruufaha dhabta ah uu madax kor usoo qaadan hadda waa xilkiyaa laga qaadaa.
أفقوي وحي مرة ساعة دور إيه لبعاتين قدومية دور إيه طبان تلي عيدا أو لبدلها لكن وحا عجيبة إن المرنبة لصو هذا القاضي إسبارو ليذا نين حلقي عبد الكريم بولد وزير كأمني قدها إيو محال إيرادة أمني قاها أو وزير كأرمان قدها أمني قاها ونور حير إيرادة واقاس أصوه وقوئي معضي عيدا وطا ونبسو بيد قرن في كسر الله شهاد جيسو بدا شيء maanta wuxuu sheeganaa inuu koonfur galbeed ciidanka ka tirsan yahay isaga iyo isbaarooley kale xitaa oo isla isbaarad isku dagaalay mar bulshada dhibaato u geeyeen dagaal dhexdooda ka dhacay marka in ma laga hadlaayo dawladda federaalka ah iyo koonfur galbeed dadka deegaanka hadda waa tibcaan oo laba cadow ku jiraan ma hadli karaan haday hadlaan marna shabaab aad dilayso marna kooxooyinkan aan tuunka ka qabnaa dilaya marka arrimahan oo dilalka ah oo nabadoon murdo ugu dambeeyay iyo nabadoon maxaa la yiraahdaa Yuusuf Guure ugu dambeeyay annagu waxaan qabnaa inay tahay qorshooyin abaabulan lagu aaminsanayo dadka deegaanka ah maamulka cusub ee hadda ee ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha arrintan way og yihiin waana lagala hadlay laakiin waxay ku bilaabeenba in shabeellada hoose laga tirtiro maqaamkii sare ee golaha wasiirada marka nin aan golaha wasiirada ku jirin maanta ma hadli karo marka waxaan rajaynaynaa in siyaasiyiinteen ay kacaan wax fahmaan maxaa la yiraahdaa ay deegaankooda u kacaan marka aan leeyahay shabeellada hoos wax mala qabiil ahaan dad heybodaag ay yihiin oo meelo kala degan xilalka way qaateen waa sax laakiin gobol milyan iyo bar dad ay ku nool yihiin ama talaal lahayn oo maxaa la yiraahdaa taliyaasha ciidanka booliska militariga oo gobolka wada joogo oo dad aan gobolka ku dhalan oo deegaanka ka soo jeedin ay yihiin oo runtii haddana dhibaatada gobolka qayb ka ah haday xitaa dad wanaagsan oo amnigii iyo nabadda ka shaqeynaya aan lahayn waaba rabi lahaynba dhibaato kuma qabeenba dad walaalaheena Soomaaliyeed waa marka waxaan qabaa in isbeddel la sameeyo ilaahan ka rajaynaynaa dadka reer shabeellada hoosiyadood way furan yihiin way arkaan waxa haysto laakiin waqtigooda ay qaadan doonaan ayuu insha Allahu Tacaala way yahay mirirka ugu dambeeya beelaha kala gedisan ee degmada degan kumaad baa socdo sidaan aragno ama dad badan oo hal dowlad hal laayay marka madad gooni ah ayaa jira oo la beegsanayo mise beelaha degmada wada degan dilka way u sameeyeen beelaha degmada wada degan oo asalka ah sida beesha galadi ugu yaraan 70 qof ay maraysaa oo masaajida lagu dhex dilay guryahooda lagu dhex dilay beesha gara ilaa dhowr iyo soddon qof ay maraysaa oo nin guddoomiye ku xigeen hore uu ku jiray nin taliye uu ku jiray oo taliyihii saldhigga booliska degmada Afgooy ahaa walaalkeen Nuno Alay Raxma nabadoono ugu dambeeyay garay ahaayeen nabadoonada hadda maanta la dilay maxaa la yiraahdaa dad deegaanka ahaayeen nabadoono wacdaan ah oo deegaanka ayagana ayaa maxaa la yiraahdaa la dilay dad kale oo ayagana deegaanka ah sida xintira qabiilka la yiraahdaa la dilay waxaa la dilay dad oo raxweyn amerifla ah oo deegaanka iyagana degan oo nabadoonka ugu dambeeyey oo 4 cisho iyo 6 cisho ka hor la dilay nin oo amerifla oo reer baay oo ahaa laakiin reer afgooy in muddo aad degnaa nabadoonada firfircoon ka mid ahaa marka annaga waxaan u aragnaa qof kasta oo firfircoon oo deegaankaas in la dilaayo dad gaaran ay dilayaan shabaab kale aysan ahayn hadday shabaab yihiin shabaab iyo qolo kale oo heshiisa ayaa dadkii laynaya si dadka deegaanka aysan kor ugu soo kicin saasaa aaminsannahay kulli waxaan ku baaqi lahaa in dadka deegaanka ay feejignaadaan maamulkooda iyo maxaa la yiraahdaa wax yar oo ay haystaan ay adkaystaan dowladda federaalkan ay xoogga saaraan maamulka koonfur galbeed maadaama daciif yahay oo dhibaatooyin badan ay ku geedaamin yihiin waqtigiisu uu dhamaaday in xamar xoogga la saaro darisaannahay walaalaannahay dowladda federaalka albaab kasto in loogu garaaco la tuso ummadda soomaaliyeedna loo soo jeediyo wax dhibka meesha ka jira dowladda federaalka way awooddaa wax ugu weyn ee awood waxaa ciidankeeda inay xakamayso hadday ciidan qaran yihiin hadday mooryaan yihiin meesha laga wada qaado aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ayaan kusoo afmarinaa barnaamijkeena gaarka ah maanta aanu kaga hadlaynay qulqulatooyinka ama dilalka qorshaysan ee ka socda degmada Afgooye Martino uu nagu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Qoryeele mudane Shaam Qoryeele dhammaan inta onlineka ku jirta Gacal Radsaay Abu Cimraan iyo asxaabta kaleba waan salaamaynaa guddoomiye waxaan ku leenahay guulasho inshaa Allah.